madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle ayaa maalintii Sabtida 5 bisha Febraayo sanadka 2022 dalka ka dhoofay isagoo u kicitamay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya suu ga qayb qaato shirka 50-aad ee caadiga ah ee madaxda midowga Afrika garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jabuuti waxaa ku sii sabootiyay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdi Qaadir Khan Maxamed iyo mas'uuliyiin isku jiray rayid military intaba Ismaaciil allo ku dhow magaalada Addis Ababa meesha ay ku taalo waa bartamaha waddanka Itoobiya cimiladeedu aad iyo wanaagsan tahay heerkulku wuxuu u dhaxeeyaa 14 iyo bad iyo 18 iyo bad wadarta roobabka ayaa ku badan dhanka kale jooga saray wuxuu keenaa daal dadka degan magaaladaasi qiyaastii waxa dhulka ay ka saraysaa ilaa iyo 2500 oo mitir goobtu waa qalabsan tahay waxa saameyn ay ku leedahay dhulgariirka ilaa iyo waqooyi galbeed muuqaalka magaaladu waa taag oo ka samaysan nuuc ku dul yaalla buuraha magaalada Addis Ababa waxaa ku taala xarunta midowga Afrika danjiraha Jabuuti jooga waddanka Itoobiya ahna wakiilka joogtada ee Jabuuti qaabilsan midowga Afrika Ambassador Cabdi Maxamuud Haybe ayaa nooga warbixiyay hawlaha shir madaxeedka midowga Afrika iyo ka qaybgalka madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u diyaar garoobaynaa shirki 50-aad ee madaxda ururka midowga Afrika taasoo ay noqonayso markii ugu horeysay ay madaxdu isku yimaadaan tan iyo markii uu bilaabmay cudurkan COVID-19 muddo 2 sanadood laga joogo dalkeena waxaa mateli doonaa wafdi heer sare uu hoggaaminayo madaxweynaheena Mudane Ismaaciil Umar Gelle shalay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka midowga Afrika wuxuu cusboonaysiiyey oo dib u doortay 15 xubnood ee cusub ee ururka midowga Afrika u qaabilsan nabadda iyo amniga waddankeena Jabuuti oo imika dhammaynaya mandaagiisii labaad ee 2 sanadooda ayaa si qurux badan dib loogu doortay markan laakiin muddo 3 sanadooda 2022 ilaa 2025 taasina waxay ka turjumaysaa kalsooni ayna siiyeen wadanada Afrika ayna siiyeen diblomaasiyadeena oo ku saleysan nabadda way wad ogtihiin haday nabad jirin nolol ma jirto taasina la xiriirsan tahay siyaasadda quruxda badan ee nabadda ku saleysan ee madaxweynaheena Mudane Ismaaciil Umar Gelle kaasoo markastaba ugu yeera in wada hadal laga bido si loo xasilada iyo nabadda loo dhowro gobolkeena iyo qaarada Afrikaba waxyaabaha kale ee shirkan madaxda Afrika ay ka hadli doonaan waxa kamida nabadda iyo amniga qaarada taasoo sidaad ogtihiinba muddooyinkan dambe ay soo badanayaan afgembiga military ee lagu sameynayo xukuumado shiciba oo dhisnaa waxa kaloo kamida nafaqada waxa kamida sidii loo xoojin lahaa beeraha waxa kamida sidii hore loogu marin lahaa dhaqaalaha iyo bulshada intaas oo dhan ayay ka hadli doonaan madaxda Afrika Ismaaciil allo ku dhow Ismaaciil allo ku dhow Alaada hal warayo umad ka dhalan doonayo dhashoodu mustaqbal dhow iyo mid dheer adaa mid wali ma dhiso dafadow iftiiniye Ismaaciil allo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle markii uu gaaray magaalada Addis Ababa waxaa ku soo dhaweeyay wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Itoobiya
مدن أحمد شيد يمزولين كلاوكا ترسان حكومة إيتوبيا رنع جبوتي وحاو جوغي وزير كرمها الدبادي يسكاشق عالميقا مدن محمود علي يوسف يدنجرها جبوتي جوغي ودن كاسي إيتوبيا أهنا وكيلك جوغتد جبوتي غابلسن ميدوغ أفريكا مدن عبد محمود هايبي سوروين تم مدحوينها جمهوريه جبوتي بريزيدون اسماعيل مرغلي كدب وحالكاسي لغا تومي موزيغا ستانتوا علامة ميدوغ أفريكا intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Margalle iyo wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Ethiopia Ahmed Shide ayaa kulan gaaban ku yeeshay hoolka kulamada ee garoonka caalamiga ee diranaha ee magaalada Addis Ababa kulankaasi oo looga hadlay xiriirka iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhaxay labada dal ee Djibouti iyo Ethiopia waxa uu joogo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudan Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraha Djibouti uu jooga waddankaasi Ethiopiana wakiilka joogtada ee Djibouti qaabilsan midowga Afrika mudan Cabdi Maxamuud Haybe marka laga soo tago ka qaybgalka shirkan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti madaxweyne Ismaaciil Margalle waxa uu la kulmi doonaa madaxda kale ee Afrika gaar ahaan hoggaamiyaha siyaasadeed ee dalka martida loo yahay oo ay safka hore kaga jiraan sida ra'iisul wasaaraha dawladda Ethiopia Abiy Ahmed Ali dadka soo dhaaf maray adaa waqti bulshada tiyo la idin dhaxay dadka ku soo maglo soo dhaafa galay wafadan madaxda Afrika kootonka dal ee xubnaha ka ah ururka midow Afrika ayaa maalintii Sabtida ee 5 bisha Febraayo ee sanadka 2022 ka bilaabay xarunta midow Afrika ee ku taala magaalada Addis Ababa halkaas oo uu ka furmay shirka shaqaysa dunaad ee caadiga ah ee shir madaxaadka midow Afrika oo isagu ah kii ugu horeeyay ee kulmiye madaxda Afrika muddo haatan laga joogo 2 sano kadib xaaladda caafimaad ee caabuqa COVID-19 ee saameysay caalamka waxa hawlaha furitaanka ee shir madaxaadka shaqaysa dunaad ee midowga Afrika gudoomiyay ra'iisul wasaaraha dawladda Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu joogay madaxweynaha dalka Congo Felix Antoine oo ah gudoomiyaha ay ka dhamaaneysay muddo xilalka gudoomiyaha midowga Afrika iyo gudoomiyaha gudiga midowga Afrika
Master Musa Faki Mohamed ajendaha ugu muhiimsan ee kala fadhiga 70aad ee sanadkan 2022 waxa uu xuriig looga dhigay dhisida adkeysiga dhanka sugida nafaqeynta ee qaarada Afrika xoojinta beeraha dalalgalinta dhaqanqaale iyo horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha iyo raasamaalka dadka shir madaxeedka 70aad ee midowga Afrika ayaa dirada lagu saaray muddo 2 maalmood arrimaha la xiriira mowduuca sanadka 2022 wax ka qabashada caabuqa COVID galiye toban Afrika soo kabashada dhaqaalaha horumarinta iyo islaahgalka qaarada maamulka isbeddelka cimilada iyo sidoo kale nabadda iyo amniga iyo waliba arimo kale oo dhowr ah oo ku saabsan qaarada ayaa sidoo kale looga hadli doonaa madaxweynaha dawladda dalkaasi Senegal Macky Sall ayaa loo doortay jagada gudoomiyaha sanadadka midowga Afrika isagoo xilkaasi ku bedelay madaxweynaha waddanka Congo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Margelle ayaa hawlaha shir madaxeedkaasi 70aad ka soo jeediyay khudbad uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan sii xoojinta ilaaqaadka iyo iskaashiga dalalka Afrika ee xal u helidda dhibaatooyinka ka aloosan wadamada qaarada Afrika waa kan wariyaha Maxamed Cabdiraxmaan oo noo soo turjumay khudbada madaxweynaha waxaad ugu horeyn ii ogolaataan in aan mahadgaar u jeediyo xukuumadda iyo shicib weynaha dalkaynu walaalkana ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya sida wanaagsan ee goobnimada iyo xushmaynta leh ee ay aniga iyo waftigeygaba ay noo soo dhaweeyeen iyadoo oo waliba aan si gaar ah u soo dhaweynayo tallaabooyinka la qaaday ee la xiriira qabanqaabada shir weynahani sidoo kale aniga oo fursadan ka faa'iideysanaya waxaan hambalye gaar ah u soo jeedinayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed sida wanaagsan ee xikmad leh ee uu u badbaadiyay midnimada dalka Itoobiya hindisaha wada hadalka cafiska iyo dib u heshiisinta ayaa ah in si kal iyo laab aynu u soo dhaweyno marka loo eego qaarada oo xaalado adagi ay aad u gelgeleen sanadihii u dambeeyay waxaan jeclaan lahaa in dhammaantiin aan ilaalino hay'adaheena oo aan ka fogaano inaynu ku dhacno hagardaamooyinkii hor istaage kal hore horumarkiina that have stalled our progress in the past. Monsieur le président, j'aimerais vous adresser mes sincères félicitations pour votre élection à la tête de notre union, confiant de votre capacité. Mawduuca kal fadhiga 70aad ee caadiga ee midowga Afrika waa amur ay Djibouti si buuxda ay u soo dhaweeyneyso oo ay ku raacsan tahay golaha caqabad weynna kuwa horumarka iyo sharafta aadamaha sidoo kalena saameyn ku leh damaanad qaadka xasiloonida bulshada iyo siyaasadeed ee dadweynaha Afrika waa niyad samayn weeye iyada oo aynu raacayno istaraatiijiyadaha qaranka kuwa heer qaarad ee barnaamijka dhameystirka ee horumarinta beeraha Afrika ee Mabutu 2003 oo lagu xoojiyay sidoo kale ballanqaadka Malabo ee 2014ka xiriirka ka dhaxeeya kaha qabeelka cuntada iyo adkeysiga ayaa sidoo kale lagu qoray xudunta istaraatiijiyadaha gobolka ee dalalka Geeska Afrika marka la eego dhimista khataraha la qabsiga isbeddelka cimilada iyo la dagaalanka kaha qabeelka cuntada iyo nafaqo xumada damacaas waxa uu ahaa xaqiiqdi mid dhaliyay in la xoojiyo oo adkeysiga abaaraha iyo horumarinta barnaamijka habnololeedka joogtada ee Geeska Afrika ee kolka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano DRSLP kaas oo dhaqangelintiisu soo bilaabatay 2013kii sidaas ayay Djibouti iyadoo ka faa'iideysanaysa goobta istaraatiijiyadeed ay ku taala ay ka go'an tahay inay marti geliso dhowr hay'adood oo tixraac caalami ah waxaana kamid ah xarunta gobolka ee dhoofinta xoolaha ee ay aqoonsan yihiin hay'adaha FAO iyo OIA si loo dhoofiyo xoolaha Geeska Afrika isla kolkaana loo gaarsiiyo wadamada Carabta sheebaarka hubinta cuntada qaranka kaas oo dhawaan ka faa'iideystay shahaadada ISO ee heerarka caafimaadka caalamiga ee soo dejinta cuntada xarunta gobolka ee barnaamijka cunnada adduunka WFP si ay gacan uga geysato gurmadka cuntada gaar ahaan dadka nugul iyo qaxootiga Geeska Afrika intuba waa sharaf weyn Jamhuuriyadda Djibouti oo ay mowduucan doonayso in ay kaga qayb gasho mudana madaxweyne mudanayaal iyo marweyn inkastoo ay jirto xaalad aan wanaagsanayn oo dhinaca horumarinta beeraha ah
oo ay jirto sidoo kale waqti oomana ah iyo xaalado cimilo daran ay jirto Djibouti waxay mudnaanta ku wadaaysay kor u qaadida cuntada iyo maareynta biyaha ee istaraatiijiyada heer qaran oo lagu dhimayo saameynta ka dhalatay abaaraha soo noqnoqday isbeddelka cimiladu wuxuu dhabahaantii uu ka dhigay jamhuuriyadda Djibouti oo uu ku reebay sanadihii ugu dambeeyay raad aan wanaagsanayn oo ah abaaro daadad iyo khataraha ayaxa oo si toosa saameyn mugle ugu leh habnololeedka dadka jilacsan kuwaas oo horay ay u wiiqeen abaaro soo noqnoqday tani waa sababta ay dowladda Djibouti marka laga reebo barnaamijka degdega ah ay ugu heelan tahay tan iyo wixii ka dambeeyay 2014kii si waafaqsan yoolka Djibouti 2030 inay dedejiso markasta barnaamijyada iyo mashaariicaha lagu taageerayo qaybaha kala duwan ee beeraha xoolaha iyo kalluumeysiga waxaana ka mid ah biyageyn bilaasha oo aan gaarsiinay dadka reer miyiga deeq xoolo nool ah qodidda ceelal biyaha iyo qabashada biyaha roobka oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu helitaanka bilaashka ah ee dhul beereed iyo abuur iyo aalado lagu tayeynayo wax soo saarka beeraha ayaa sidoo kale ka mid ah shirkeena maanta mudanayaal iyo marweyn waa inuu astaan u noqdaa bartilmaameedka xaqiijinta dhabahaan ballanqaadyadii dowladaha Afrika si loo xalliyo dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqday ee qaaradeenna sidaa darteed hamigaygu waxa uu yahay in aan diiradda saarno waxqabad wadareed iyo nidaam caalamiya oo aynu ka midaysanahay oo loo dhan yahay oo lagu beegsanayo xal u helidda caqabadaha jira tani waa sababta dalkaygu uu u taageersan yahay waxqabad sugaya cunnada Afrika oo dhan oo ah xudunta horumarka bini'aadmiga iyada oo la abuurayo jawi karti leh iyada oo loo marayo samaynta habab cunto oo waara oo awood u leh inay damaanad qaadaan helitaanka cunto caafimaad leh oo kala duwan oo dhammaan ku wajahan xitaa dadka nugul waxaa sidoo kale ku talinayaa xoojinta maaraynta nafaqo xumada iyo horumarinta shabakadaha badbaadada bulshada xoojinta hababka isku dhafka iyo isku dubaridka u dhexeeya qaybaha kala duwan ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada horumarinta wax soo saarka beeraha iyo cuntada iyada oo amuurtaasi la waafajinayo baahiyaha qaranka iyo ka dhaafida canshuuraha cuntada aasaasiga iyo ugu dambeyn xoojinta barnaamijyada heer qaran iyo heer gobol ee adkeysiga isbeddelka cimilada ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyaddu madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle ayaa isla maalintii sabtidii 5-tii bisha Febraayo ee sanadka 2022 la kulmay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Ahmed Cali kulankaasi waxa labada hoggaamiye ay kaga wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Djibouti iyo Itoobiya sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti President Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu qaabilay ergeyga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan geeska Afrika ahna madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria oo la soo guun Obasanjo oo ka qayb galay shir madaxeedka 15-aad ee midowga Afrika ee hawliisu ay ka socdeen magaalada Addis Ababa xarunta midowga Afrika ee ku taala magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa maalintii Axadii 6-dii bisha Febraayo ee sanadka 2022 gelinkii dambe laga soo gabagabeeyay hawlaha shir madaxeedka 15-aad ee midowga Afrika ee ka socday magaaladaasi mowduuca ugu dhaxaad ku ah nafaqada iyo horumarinta raasamaalka madaxda Afrika waxay si degdeg ah ay ugu jeesteen arrimaha hadda ka taagan ee la xiriira amniga iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika waxaa sidoo kale looga hadlay wax ka qabasho caabuqa COVID-19 ee Afrika, madax banaanida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Afrika, horumarinta bulshada iyo isdhexgalka qaaradda, maamulka ka hortaga dhibaatada isbeddelka cimilada iyo sidoo kale in la adkeeyo nabad iyo amniga qaaradda Afrika iyo sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladaha falalka afgambiyada ee ka dhacay dalal ku yaala galbeedka qaaradda Afrika madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti President Ismaaciil Cumar Gelle ayaa maalintii Axadii intii lagu guda jiray hawlaha shir madaxeedkaasi 15-aad ee midowga Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya qaabilay oo la kulmay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan xiriirka Ruushka ee Bariga Dhexe iyo Afrika ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Master Mikhail Bogdanov ergeyga Ruushka ayaa guddoonsiiyay madaxweynaha Djibouti fariin qoraal ah oo uga siday dhigiisa Ruushka madaxweyne Vladimir Putin sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Djibouti mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu kulan hawleed u la qaatay ergeyga gaarka ee dowladda Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaas Ruushka Master Mikhail Bogdanov
kulanka labada dhinac ayaa waxa looga hadlay xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhaxeeya labada dal ee Djibouti iyo Ruushka iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Intaasi kadib waxa labada masuul ay qalinka ku kala duugteen heshiisyo iskaashi oo dan u ah labada wadan, gaar ahaan fiisaha dalku galka ee dadka haysta, baasaboorka diblomaasiga iyo midka adeega labada dal. Kulanka heshiiskaasi iskaashi waxa uu joogay safiirka dalkeena uu joogo waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, Danjir Cabdi Maxamuud Haybe. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, le 35e sommet de l'Union africaine se tient ces deux derniers jours à Addis Abeba, capitale de l'Union africaine. Ces réunions ont été précédées par le conseil exécutif, qui est la réunion ministérielle, qui lui-même était précédé par les réunions du COREP pendant une dizaine de jours. Les grands dossiers aujourd'hui qui préoccupent l'Union africaine ont été étudiés. Gabagabadii hawlaha shir madaxeedka 50-aad ee Midowga Afrika, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ana faanka xukuumadda Djibouti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warramay arrimihii kala duwanaa ee looga hadlay intii uu socday shir madaxeedka 50-aad ee Midowga Afrika. Waxa uu yiri shir madaxeedkani oo ahaa kii ugu horreeyay ee kulmiya madaxda Afrika tan iyo markii uu caalamka ka bilowday caabuqa COVID-19 oo haatan laga joogo muddo 2 sano ah. Waxaa lagu soo qaaday qodobo muhiim ah sida la dagaalanka caabuqa COVID-19, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubinta ka Midowga Afrika, iyo sidoo kale waxaa looga hadlay sidii Afrika ay uga madax bannaan lahayd dunida inteeda kale hadday tahay xag dhaqaale iyo xagga cunnada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu xusay in shir madaxeedka looga hadlay dhibaatooyinka colaadeed ee ka aloosan qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, iyo in xal degdega loo helo arrimaha kale ee muhiimka ahaa ee lagu soo qaaday hawlaha shir madaxeedka 50-aad ee Midowga Afrika. Waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado xal u helidda xiisadaha siyaasadeed ee ku saabsan afgembiyada laga sameeyey dhowr dal oo ka mid ah kuwa ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa la soo jeediyey warbixino ku saabsan qaabkii uu Midowga Afrika u maarayn lahaa xiisadahaasi. Waxaa mustaqbalka lagu tala jiraa in Midowga Afrika uu wadamada xubinta ka uu horseedo iskaashi iyo horumar bulsho iyo dhaqdhaqaale oo buuxa. D'échange d'exemption de visa pour les passeports diplomatiques et les passeports de service. Nous sommes également en concertation permanente avec la Russie sur les voies et moyens de pouvoir développer cette coopération. Voilà, l'accord est un accord d'exemption de visa. Et bien entendu, il y a des demandes qui ont été introduites par la Russie, notamment la demande de soutien pour l'Expo 2030. Donc nous allons étudier cela. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti, President Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maalintii Axaddii ee 6-dii bisha Febraayo sanadka 2022 gelinkii dambe kama baxay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, isagoo u sii jeeday magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar, kadib halkii uu Addis Ababa uu kaga qayb qaatay shir madaxeedkii 50-aad ee Midowga Afrika ay hawlihiisu muddo 2 maalmood ay ka socdeen magaaladaasi. Magaalada Qaahira, asalkii hore ee magaaladaasi, waxa markii uu horeeyay loo yaqaanay Fustad oo ah xaradii magaalada
ee la aasaasay bartamihii qarnigii 7-aad ee ay gumaysteen Carabtu. Dabadeed bartamihii qarnigii 10-aad Fadimiyiinta oo ah shico oo ka yimiday dalka Tunisia ayaa aasaasay Qaahira. Ugu dambeyntii maamulku waxay magaalada ka dhigeen daara waaweyn, masaajidyo iyo dhismayaal aad u qurux badan, kuwaas oo aan marla ka joojinayn in ay la dhacsan yihiin socdaalka reer galbeedka iyo carabta. Danjiraha Jabuuti fadhiya magaalada Qaahira ee waddanka Masar, danjire Axmed Cali Bare ayaa waxa uu nagu warbixiyey duluucda socdaalka rasmiga ee madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Margelle, uu ku gaaray magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar. socdaalka madaxweynaha uu ku iman doono saacadaha soo socda dalka Masar waxay tahay baaq uu ka jawaabay dhiggiisa masaarida oo horeyna u yimid dalkeenna 7-kii Mee 2021-kii oo isaguna maanta uga jawaabayo socdaalkii uu halkaa ku yimiday. Uu ka dalbaday inuu ziyaaro ugu yimaado yaa ku beegan maanta. Waxaa ku soo dhaweyn doonaa garoonka diyaaradaha dhiggiisa madaxweynaha dalka Masar madaxweyne Cabdulfatax Asiisi. Kolka taasi waxay tusaale u tahay ihtimaamka labada dhinac ay siinayaan calaaqaadka labada dal oo heer sare maraya. Dalkaasoo xidhiid wanaagsan naga dhexeeyo iyo calaaqaad heer sare ah oo aan ka wada midnahay iskutaga Afrikada iyo jaamacadda Carabta ee aan xubno ka nahay, waxa naga dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer leh. Dararcaad xilka aabo qaadee lagu dharshay, dhannaatay way hagaagtay. Madaxweynaha Jabhada Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Margelle, kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa waddankaasi Masar, Cabdulfatax Al-Sisi booqashadaasi oo qaadatay muddo 8 saacadood 6-7 bisha Fevriye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Margelle markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Qaahira waxaa ku soo dhaweeyay dhiggiisa waddankaasi Masar, Cabdulfatax Al-Sisi iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Waxa uu joogay safiirka dalkeenna u fadhiya magaalada Qaahira, danjire Axmed Cali Bare. Booqashadaasi oo qayb ka astaanta xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga. Booqashada madaxweyne Gelle ee dalka Masar waa qayb ka mid a wadatashiyada joogtada ah iyo kuwa xilliyada ah ee u dhexeeya labada waddan ee walaalaha. Safarkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti President Ismaaciil Margelle uu ku tagay dalka Masar ayaa ku soo beegmaya dhowr bilood uun kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee dhammaadkii bishii Mee sanadkii tagay ee 2021 uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfatax Al-Sisi uu ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti. Yalka tilmaamaniyo taariikhdu siday caday ani taabtee musida inti wacatahay bulsho tafir barakaysano tawxiidka islaamkay maalintii isniintii 7-da bisha Fevriye sanadka 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti President Ismaaciil Margelle waxa uu gaadhay xafiiska madaxtooyada ee magaalada Qaahira, halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee dalka Masar Cabdulfatax Al-Sisi. Soo dhoweynta kadib labada hoggaamiye ayaa waxa goobtaasi looga tumay muusiga astaantua labada calan ee Jabuuti iyo ka dalka Masar. Thank you.
أحمد مراد من الحرس الجمهوري حرس الشرف جاهز للتفتيش فن intaasi ka dib madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Margelle oo weheliyay dhigiisa wadanka Masar waxa uu salaan sharafeed ka qaatay ciidanka maamuska wadankaasi Masar ee ku sugnaa sabadka xafiiska madaxtooyada waxa sidoo kale xafladaas uu joogay masuuliyiin ka tirsan xukuumadda wadanka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee afayka xukuumadda Djibouti mudane Maxamuud Cali Yuusuf danjiraha Djibouti fadhiya magaalada qaahira ee wadanka masar mudane axmed cali bare iyo masuuliyiin kale oo ka tirsanaa wafdigii uu horkacay madaxweynaha dalku Sodowinti halkaasii loogu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti President Ismaaciil Margelle intaasii kadib waxa labada hoggaamiye ay galeen sawir wadarhaaneed waxa kadibna ay yeesheen kulan fool-ka-fool ah oo u dhaxeeyay labada madaxweyne madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti President Ismaaciil Margelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee wadanka Masar Cabdi Fattaax al-Sisi kulankaasi labada hoggaamiye ay uga hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga iyo midka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan kulankaasi waxa uu joogo ka qayb qaatay wafdiga uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale danjiraha dalkeenu fadhiya wadankaasi Masar Ambassador Axmed Cali Bare kadib kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee wadanka Masar Cabdi Fattaax al-Sisi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti President Ismaaciil Margelle ayaa waxay gudoomiyeen munaasabad qalinka lagu kala duugtay heshiisyo iskaashi oo ka mid ah danaha ka dhexeeya labada wadan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo masuuliyiin ka tirsan xukuumadda wadankaasi Masar oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadankaasi Masar ayaa iyagu kala saxeeday heshiisyadaasi iskaashi waxay ka koobnaayeen dhowr heshiis oo kala ahaa sida meel marinta jawi cusub oo lagu dardargelinayo iskaashiga u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Djibouti heshiis iskaashi oo dhexmaray maamulka marsooyinka iyo goobaha ka aagan cashuuraadka ee Djibouti iyo wasaaradda ganacsiga ee wadanka Masar iyo ugu dambeyn heshiis iskaashi oo dhexmaray wasaaradda tamarta ee Djibouti iyo wasaaradda shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ee wadankaasi Masar intaasi kadib labada hoggaamiye ee Masar iyo Djibouti waxay u gudagaleen oo ay si wadajir ah u qabteen kulan shir saxaafadeed ah oo labada madaxweyne ay uga hadleen xaaladda xiriirka walaaltinimo wadajirka iyo iswadarsiga labada dal madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattaax al-Sisi ayaa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan uu rajeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti President Ismaaciil Margelle iyo wafdiga uu horkacayo waa kan wariye Naasir Cumar Axmed oo hadalkii madaxweynaha dalka Masar inoo soo turjumay waxaa farxad weyn ii ah inaan idinku soo dhaweeyo dalkiina labaad ee Masar waxaana booqashadan ay qayb ka tahay wadatashiga joogtada ah ee u dhexeeya dowladda Djibouti iyo dowladda Masar iyadoo aanu wadaagno iskaashi taaban iyo dhinacyo kala duwan
booqashada qiimaha lahayd ee aan Jabuuti ku yimid bishii May sanadkii aan soo dhaafnay 2022 waxay sii xoojisay cilaaqaadka walaaltinimo ee inoo dhexeeya mudane madaxweyne. Walaaltashiga joogtada ah ee inoo dhexeeya ee joogtada ah ayaa waxa uu yahay mid ka dhashay rabitaanka siyaasadeed ee aan wadaagno, kaas oo kor u sii qaadaya xiriirka labadeenna dal. Wadahadalada maanta aan yeelanay aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxay ahaayeen kuwo si lagu soo qaaday wadashaqeyn hufnaan leh, waxaana ay ka turjumaysaa heerka uu gaarsiisan yahay iskuduubnaanta aanu wadaagno iyadoo aanu ka shaqaynayno horumarinta danaheenna guud ee Jabuuti iyo Masar. Gees kale, waxaan gaadhnay aniga iyo walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti meelmarinta jawi cusub oo lagu dardargelin iskaashiga aanu wadaagno, iyadoo oo kor loo qaadayo fursadaha maalgashin ee inoo dhexeeya iyo in shirkadlida dalkani Masar ay ka qayb qaataan dadaalka dowladda Jabuuti ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale, waxaan isla gaadhnay hirgelinta bangiga Masar ee Jabuuti, kaasoo sii xoojin waxasaabsiga dhaqaale iyo ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya Jabuuti iyo Qaahira. Geestiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, President Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu shir saxaafadeedkaasi u hambalyo iyo mahadcelin uga soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee waddanka Masar, Cabdi Fataax Al Siisi, oo isaga ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka iskaashi iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada waddan ee Jabuuti iyo dalka Masar, isagoo uga mahadceliyey soo dhoweyntii daraneed ee loo fidiyey isaga iyo wafdiga uu horkacayo. أود أن أشكر فخامتكم على حفاوة استقبال التي حظينا بها منذ أن وطأت أقدامنا أرض الكنانة وعلى حسن الوفادة وكرم الضيافة المعهودة عن بلدكم العزيز وشعبكم الكريم. فرحاد وين باي إيتاي إلى أن مانت جوغو مقارة قاهرة هي عاصمة جمهورية عربية مصر. Waxaan marka hore mahadcelin u soo jeedin madaxweyne Cabdi Fataax Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar. Mudane madaxweyne, waxaan kaga mahadcelin soo dhaweynta wanaagsan ee walaaltinimo, taas oo lahayd maamuus gaar. Booqashada aan ku yimid maanta magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar waxay tahay mid taariikhi, waxaana ay daba joogtaa booqashadii mudane madaxweyne aad ku timid Jabuuti bishii May 2022 oo ahayd mid dhalisay jawi cusub oo dardargeliyey iskaashiga walaaltinimo ee aanu wadaagno, iyo sidoo kale xiriirka dowli ee Jabuuti iyo Masar, iyadoo labadeenna dal ay iska kaashanayaan arrimo badan oo qaaradda Afrika iyo dalalka Jaamacadda Carabta iyo dunida Islaamkaba. Maanta waxa aan wada hadallada aan yeelanay ay yihiin kuwo mira dal ah, iyadoo madaxweyne Siisi aan si guud uga wada xaajoonay qodobo kala duwan. Wada xaajoodkaasina dhex maray waxaan isku dul taagnay kaalingelinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee Jabuuti iyo Masar. Kulankaasi ayaa waxaan ku go'aaminay bilowga weji kale oo cusub oo kor loogu qaadayo cilaaqaadka dhinacyada kale ah kaalingelinta wada xaajoodka labada dal, horowdhigga iskaashiga xagga diblomaasiyadda, meelmarinta jawi cusub oo dardargelin iskaashiga xagga dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka, maalgashiga iyo sidoo kale xagga tamarta. Ugu dambeyn, waxaa kaloo isdul taagnay in la xoojiyo danaha guud ee Jabuuti iyo Masar iyadoo la joogteynayo iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Mar kale, waxaan hambalyo u soo jeedin walaalkay madaxweynaha dalka Masar, Cabdal Fataax Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, President Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maalintii Isniinta ee 7-da bisha Febraayo galinkii dambe ka soo ambabaxay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxa garoonka diyaaradaha uu salaan sharafeed uu kaga soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda waddanka Masar oo iskugu dhafnaa rayid iyo militari intaba.
intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Margelle ayaa isla maalintii Isniintii ee 7-dii bisha Febraayo ee sanadkan 2022 galinkii dambe ee fiidkii ku soo laabtay dalka kadib markii uu ka soo qayb qaatay shir madaxeedkii 15-aad ee Midowga Afrika ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya iyo booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Margelle markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Djibouti waxaa ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed iyo masuuliyiin kale oo isku jiray ra'iid iyo military intaba kadib markii uu ka soo qayb qaatay hawlaha shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socday muddo 2 maalmood magaalada Addis Ababa ee xarunta waa dalka Itoobiya iyo booqashadii rasmiga ahayd ee ku gaaray magaalada Qaahira ee xarunta magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar kadib martiqaadka uu ka helay dhigiisa waddankaasi Cabdi Fattah Al-Sisi. Ayaba